kormeerka mas-uuliyiinta uu horkacay gudoomiyaha gobolka shabeel ilaa hoose ay ku sameeyeen waddada dheer ee u dhexeysa buufo iyo janaale ayaa lagu qiimeynayay amniga ka jira waddada iyo dhismooyin uu maamulka gobolka shabeel ilaa hoose ku sameeyey buundooyin xiriiriya buufo, janaale iyo shalambood iyo qoondista kanaalo horay ay u burburiyeen maleeshiyada argagixisada al-shabaab. Gudoomiyaha marka cabdulaahi cali axmed waafo ayaa sheegay in kanaaladan ay bulshada ku waraabistaan beerahooda. Waxaan maaragtay u kuurgelinay shaqooyinkii ee ay dowladdu ka qabatay deegaanka janaale iyo buufo ilaa iyo marka intuu dhexeysa mashaariicdii laga fuliyey, gaar ahaan keliga dheer ee isugu xira janaale iyo buufo bacaad ilaa iyo shalambood biyaha siiya ee ay dadku muxuu ahaayey beeraha ku waraabiya, iyo buundooyinkii cusbaa ee isla markaasitu lagu soo kordhiyey deegaanka ee ay nabadiidku horay u jareen si aan laskugu marin janaale iyo marka si aan laskula soconin ay ka shaqeeyeen dib u dayactirkii ay dowladdu ka samaysay iyo mashaariicdii waaweyn halkaa laga fuliyey ayaan kormeer ku ahayna saakay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed Soomaaliya iyo senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda ayaa maamulka gobolka Shabeel ilaa hoose ku bogaadiyey qodista kanaalada oo wax weyn ka bedelay nolosha dadka deegaanka. Runtii hadda waxaan joognaa deegaanka Buufo oo u dhow deegaanka Janaale. Waxaan kortaagannahay mashaariicdii oo horumarneed oo dowladda ay ka fulisay gudoomiyaha degmada oo loo soo xil saaray. Runtii shacabkii wuxuu adeegayaa sida aad u jeedaan. Hadda dowladdu wax bay kuu samaynaysaa, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisteed. Dowladda markii ay wax kuu samayso adaa lagaa rabaa inaa ilaalisteed. Waxaa imaanayo niman keligaan inuu qodinaya dhibaatku oo carada intaa lagu soo gudinayo inaa iska ilaalisiinaa la rabaa marka. Gudoomiyaha gobolka Shabeel ilaa hoose Ibraahim Najax ayaa sheegay in qodista kanaaladan ay faa'iido badan ka dhaxleen bulshada, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo maamulka deegaanka. Mashruucan hadda halkan laga fuliyey oo dhowr mashruuc isugu jiray, mid shaqaabuur ahaa bush clearance-ga ahaa, midkii kale ee wadooyinka meelihii godadka waaweyn ay ka qodeen kooxaha nabadiidka ah ay bulshada nolosheeda ku curyaaminayeen aan dib u dhis ku sameynay, waxaa noo xigay mashruucan kale oo aada u weyn oo aada u ballaarna, kaasoo ah in kanaaladii biyaha siin jiray beeraha laga soo bilaabo Janaale ilaa iyo Shalambood dib loo dayactiro. Kanaalada way dugmeen, dhowr iyo labaatan sano lama isticmaalin, wax dayactirana laguma sameynin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isagoo ahamiyad gaara siinaya in nolosha dadka tartiib tartiib loo soo celiyo, waxaan fiirinay in kanaaladan aysan ka maarmin bulshada beeraleyda ee halkan ku nool.